maamulka waxgaradka odayaasha waayeelka culimaadudiinka dhallinyarada iyo haweenka degmada sayla bari ee gobolka hawd oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta maamulka degmada sayla ayaa bulshada somalilan baaq u diray iyagoo u soo jeediyey inay dhinacuga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan isla markaasina waxa ay taageero ballaadan u muujiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisa adh muddo kordhinta sida sharciga ah markii wakhtigiisu ay habboonaatay wakhtigii wax loo kordhin lahaa ee ay dhammaad noqotay golaha guurtidu ay u kordhisay muddada labad sannadooda madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baanu taabaxsannay kuma raacsanin cid kasta oo tidhaahdo qarannimada somalilan wax wiiqaysa ku qudbadaysa amba soo qaadata ma taabaxsanin meel kastoo ay joogto bulshada reer somalilan inay ilaashadaan midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo wada jirkooda kursigunama wada qaado laakiin nabadgelyadu wayna wada qaadaa qarannimada soomalilan waa muqadas amnigeeda waa muqadas madaxweynuhu waxaa bedeli kara madaxweyne ara xolaala oo siduu ku yimid madaxweyne maanta muse bix cabdi siduu ku yimid ku yimaadda maa bedeli kara hadna ka soo yeedray qolada mucaaradkaah

ninka mucaaradka ah ambase siyaasiga ah cidda nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan dhibaataynysa amba dhibaato la doonaysa inay ka waatoobaan oo ay ka laabtaan hadalka ka soo baxay golayaa qolada mucaaradka hadal aada iyo aad qofkii maqleeba uga naxay ugana xumaaday weeye waxaan leeyahay haddad nimanka ayihiin dalka iyo dadkan aaya ka tamacsan oo doonayaa masraxa siyaasadda inay ku sii jiraan arintaa boolajiisk bixiyaan boolajiisa ka bixiyaan baan leeyahy haddii kale taageerayaashoodii kuwa badan ayay ku waayayaan oy dhulka ku taaban doonaan waanu soo dhoweynenaa oo waa garab taaganay cid kasta oo nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan af iyo adinba u diyaara annaguna waa ku taageerinaa daannadegmadasalbarimadaxweynuhu wuxuu ku yimid sifa tastuuriya oo sharci ah wuxuu ku yimid dhammaan gobolada jamhuuriyadda somalilan codkii uu ka helay iyo fartoodi iyo saxiixoodii maantana waxaa bedeli kara uun madaxweyne intaa ka hela dhammaan jamhuuyad somaalilan codkooda ka hela kalsoonida si kale oo lagu beddeli karaa ma jirto waxaan ugu baaqayaa shacbiga somalilan dadka aqoonta leh ee caqliga u saaxiibka a inay nabadgelyada ilaaliyaan waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka somalilan meel kastu joogo gudoyodabadba waxa wyaan wadankan marxalado fara badanbu soo maray saaka uma baahna gorgortan dadka la qaribo oo waxundhagiisa lagu shubo w ciddii nabadgelyada somalilan ilaalinaysa waanu taageernawaanu la haqnmadaxweynaha muddokurdintiisa loo sameeyey golaha guurtida

waxaa kale oo aan hambalyo u dirayaa madaxwaynaha jamhuuriyadda somaalilan waxaannu taageersannay muddo kordhinta sharcigaa ee golaha guurtidu uu sameeyey taasoo ah mid dastuuria inaan bulshada dallinyarta somalilan u diro baaq ah inay ilaashadaan nabadgelyada waxaanu kaloon taageersannahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muddadaa loo kordhiyey ee golaha guurtida u kordhiyeen aada iya aad baan u taagirsanay hadanu ay dalinyarta degmada seella iyo haddaynu ahay dadweynahoogaba aad baan u taarsanay waxaan leenaaydhalinyarta somalilan maanta waa isku mide madaxweynaha waxaa bedeli kara uun madaxweyne sharciyah oo sidii loo doortay un loo doorto مركز سيد مالك استوى حلاه إنك نبت قليلنا <applause> إن الدغلا تان وحكة للسوق <applause> ما أنتنا هدي نبت قليل نقدين نبت قليل ما نودنا بدو حينا هن سفشر يو كيم دائما كنا سفشر يو مك جدي كرام كرسيك إما دحوينا هتشمري دسمان لنا مدن موسى بيح عبدي أو كيم سحق أه وانو هاي الحمد لله رب العالمين وحويا نساك سمان لنا واحترم يوحي الله وما لا وحنو عنو باع قدرنا somalilan meel kasto ay joogto nin weliba halku joogo inuu nabadgeliyo u xafidsanaado maanta waxaa laga hadlayay qadiyadda somaalilan halkan waxaan fariin uga darayaa dadweynaha ku dhaqan jamhuuriyadda somaalilan dhallinyaro waayeel haween in ay ilaashadaan nabadgelyadooda meel kastoo ay joogaan gaar ahaan dadweynaha degmada sayla waxaan leeyahay nabadgelyada ayayna deeqda waa inaynu nabadgelyada ilaashanno madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biix cabdi wuxuu ku yimi sifa sharciya muddo korrinta ay u sameeyeen golaha guurtidu waxa weeyaan mid sharciya marka waannu taageersannahay maxamed siciir waxmed titig qaranka somaalilan magaalada balligubadle